xafladani ballaadhan ee ulajeedkeedu daaranaa taageere mugi iyo miisaan leh oo ay beesha kisho u fidiyaan xisbiga mucaaridka ee wadani ayaa ahayd mid ay ka soo qayb galeen haldoorka waxgaradka iyo weliba cuqaasha beeshaasi iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah xisbiga mucaaridka ee wadani waxaana ugu horreyntii ka hadlay xafladaasi waxgaradka iyo weliba cuqaasha beeshaasi iyagoona ku dhawaaqay taageerada mugi iyo miisaan kale ee ay u hayaan xisbiga mucaaridka ee wadani iyo weliba sababaha ay ku doorteen xisbigaasi waxayna yidhaahdeen wadani waanu raacsannahay waanan ku xudun xidhanaynaa weliba sidii wakhtigii hore oo kale aanu kulmiyo ku wadan xidhanay deedna awrku kolkii la reeray aanu ka hadhnay ee la yidhi halkaasii fadhiya gurigii waanu iska soo gurnay waanu ku xidhanaynaa sidaa ha ogaada wadanina markaanu dhinac kasta ka eegnay aanu waxa weeyaan la ysku raacay inuu yahay xisbiga beeshu maanta waxa weeyaan hawlaheeda iyo hadday tahay dhinaca waxa weeyaan wada shaqayneed xisbiga keliya aynu la yeelanayno waxa weeyaan markaa xisbigani waa xita beesha akisho waxay u hibatay oy saaka degtay waxa weeyaan wadan weeye wadan waagii hore waxa aan anigu shakhsiyadayda naftayda waxaan maanta u dhiibayaa xisbiga wadani beesha akishana saasay nafteeda ugu dhiibay wuxuu yidhi sidii aar tabaalaysan oo waayo badan tahay ama time la qooyo madiil weli la taabsinin ama dhaan tubtii lagu rido togu arooraya ama uud lasoo tiiriyay raggii tumayay loo yeelay taladeennu way soo dhoodaato alla mooyaane reerku dhammaan siduu u dhan yahay beesha akisho waxa ay maanta u diga rogatay xisbiga wadani xaguulaysto xisbiga wadani haddaanu nahay beesha akisho annaga oo kusoo biirnay xisbiga wadani kuna tala jirnay inaanu kusoo biirnay xisbiga wadani guulna ay noo tahay waayo wadani kulmiya wuxuu soo sidaa iska yarba bahweynta akisho ee iskugu timid madashan ayagoo taageeradooda muujinaya xisbiga wadani markaanu dhinac walba eegnay xisbiyada eegnay xisbiga cadaaladda ee wadani baan raacnay waanan ku kalsoonnay kaasaanan garab galaynaa heel iyo hooba waxaan leeyahay iyaroo ka furan ku darayaayo waxaan leeyahay ninkii aad kaba ka talanaysid kabihiisaa la eega markaa ku soo dhawaada xisbigu yaa biigii soo dhawaynayaa isbedel loo hor u baahannahay beeshani waa beel lagu qaaliya waa beel karaamo iyo sharaf leh qalbi xaadhan walaaltinimo leh waxqabad leh ayaan idinku soo dhawaynaynaa waxaynu doonaynaa ama xisbiga aad ku soo aan idinku soo dhawaynaynaa oo idiin ballan qaadayaa inay reernimadeennu noqoto xisbiga wadani ugu dambayntiina waxaa ka hadlay halkaasi gudoomiyaha gobolka gebiley ee xisbiga mucaaridka ee wadani iyo weliba gudoomiyaha gobolka togo jaale ee xisbiga mucaaridka ee wadani iyagoona gacmo furan ku soo dhaweeyey taageerayaasha ku soo biiray xisbiga mucaaridka ee wadani waxayna yidhaahdeen beeshan mudnaanta faraha badan leh ugu mudnaashaha weyn beelaha somalilan akisho waa beelaha xudunta somalilan ee sida sharafta leh qiimaha leh ugu soo biirtay xisbiga wadani ka dhawaajiyey inay taageero buuxda siinayaan xisbiga wadani waa ii sharafa inaan ka soo qayb galo xafladan sharafta leh ee aad ku soo biirayso beesha akisho oo ah beel aad iyo aad u mudan ahna beeshii sheekh cumar wafaa sheekheenii qiimaha badnaa ee sheekh gobolka ka midka ahaa waxariir maxamed koosaar star tv hargeysa